تودبا صاحبي يال رمضان وناكسن أفرو وناكسن ومالك سدحي تمناد بش رمضان إيبها نغا أقبل عماش تيدا وناكسن ما انتو حسلي إني دان دونا تحانا لغو مغا عو لوف أكسبكتت وانا كان وضابو دوني سينا دو سفرتو قبل دالكا إي دالكا ديبديسا ما كودي بنيت هلدي في سياشة إي تيكدادا مجاري كري ويدي حروما هترافر أجنسيا دا دوني بكاسي حال كذي عيالي هلي هلي هل فرين دير أو هل وحوال بو السفر كاجا أو غباهنيت لحرير تريفن كاشادة كاجا مقضو taxaneen waxa ku bilaabanay atrishidin iyada halkaan iska ciyaaray salim flan dhabaq ay maqashay iyada bilaad wajigaani inay iska siibto turbadina waxa aragtay madaxa ugu sare ee shirkadaha kuuriya isaga oo qof walba u sheegay gabeeyaha shirkadiisa in ay laaleeso kambaniyadii heshiiska ay kula jireen sidoo kale ay la wareegayaan isla markaana atrishidin waxay timid goobaha bilijimkii masaaricada waxana daah laga qaaday halkaan inuu leeyahay aabeed isagoo ku tababaray walaashadii kabeen atrishidin waxay bilaawday aabeed wax walba in ay u sheegto balse isaga hadalkeeda kuma socdo waxa uu ku gudujiray sidii uu u diyaarin lahaa gabadhiisa maadaama ay soo food leedahay ciyaar aad u weyn dhan kale waxaanu aragnaa toreen waxaan lagu magacaabaa Sean wuxuu gacan yariisi wax ka weydiiyey goobta masaaricada ee maalgeliyaan darbadeena xariifkani waxa uu bilaabay inuu u amaano goobtaasi balse toreen ayaa gacan yariisi u sheegay warkaasi inuu sanba jirin waqti xaadirkan aan diyaar loo yahay gabi ahaanba in la xiro goobtaasi wuxuuna ku dalbaday inuu si degdeg ah uu keeno filasha goobtaasi balse xariifkani waxa uu sii wadaaba amaanta goobtaasi isagoo isku dayay inuu ka dhaadhiciyo toreena inuu gabigiisa u kalaabto go'aankiisa waxaanu u soo bandhigaa toreen halkaasi inuu ka war doono soona eego markaas kadibna go'aanku uu rabo inuu qaato idin waxaan loo muujinayaa goobtani inay ka dhacayso ciyaar cajiib ah oo masaaric ah atrishina walaasheed iyo gabadheena ayaa halkan ku soo bandhigaya ciyaar cajiib ah waxaana daah la qaadaya toreena sidoo kale halkan inuu ku sugan yahay ciyaartaana uu daawanayo sida uu filayna kama uusan helin ciyaartaana waxa uuna bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaajiyo sidoo kale waxaa daah la qaadaya atrishida iyadana halkan in ay joogto waxaana bilaawday inay dibadda ay u soo baxdo iyadoo halkan islaam filana ula kulantay atoreena boorkan uu ku soo dhicirayo xaggiisa ayayna u soo arartay daqiiqadii ugu dambeeyay ayayna badbaadisay iyadoo si cajiib ah u qabanaysa labadoodna dhulkii ayay ku dhaceen waxayna bilaabeen inay is eegaan eegmo dareen leh atrishadina waxay gartay shuban inuu yahay maalgeliyaha masaaricadani durbadina waxay bilaawday inay isku daydo in ay ka dhaadhiciso inuu ka laabto go'aankiisii hore balse toreena hadalkeedii kuma socda waxaana bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaajiyay isaga oo quursanaya dibadii ayayna u soo baxay sidoo kalena toreena gacanyariisa ayaa bilaabay isna qaybtiisii inuu isku dayo isagoo toreena ka dhaadhicinaya go'aankiisii inuu ka laabto tanina waxay aad kaga carisiisay toreena waxa uuna gacanyariisii amray haddii uu si degdeg ugu keenin feelasha gebi ahaanba shaqadii inuu ka eriyi doono halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyay daawada sababta uu gacyanahan isugu dayay inaan goobtaani aan la xirin gadaal dambe ay ka ogaan doontaa xaqiiqda habeenkiina waxaynu aragnay atrishadeena iyada iyo familkeeda halkani u jooga aad ayayna kaga murugaysan yihiin xaalada soo wajahday mana yaqaanaan halkee waxay ka bilaabi lahayn aad ayayna ugu jahwareersan yihiin sidii ay ugu dhaadhicin lahaayeen atoreena inuu fursad uu siiyo goobtaani masaaricada dhan kale waxaynu aragnay atoreen isagoo halkani kusan koox horyaala ayaana kusoo yoomay iyaga oo su-aalo weydiinaya waxa uu garan waayay waxa uu ku jawaabo darbadina salim filan halkan waxa u timid atrishadeena iyadoo bilaawday inay gacanta ay kasoo qabsato atoreena halkan ayayna bilaawday inay kala soo cararto dibadii ayayna u soo saartay iyadoo bilaawday inay mootadani ay kusoo qaado intay socdeen salim filan shilayay galeen labadoodana si cajiiba ayay mootadii kaga dhaceen waxay idiran duloomaanba labadoodii atrishadeena atoreena korkii ayayba ka kortayba atoreena waxa uu ku dhahay wa garan waayay maya isaarna maya igadeg atrishadeena ayuuna bilaabay inuu weydiiyey dhowr su-aal horta kaala adiga maxay daba socotaa aniga aqoonna kuumalihi halka igala jaanqaad ilaa hadda maaqaana maxaa ikaa daba dhigay waana maxay sababta aad u doonaysay inaan gebi ahaanba aan la xirin goobta masaaricada maxaa kaala dhexeeya milkiilaha goobtaasi ugu dambeynna waxay u sheegtay atoreena keliya inay goobtaasi ay ka tahay daawadayaasha aadka u xiiseeya masaaricada atoreena hadalkeeda kuma uusan qanacin waxauna bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaajiyo maalinta xigtana atoreena gacan yariisi ayaa usoo bandhigtay inuu samaystay bodycar maadaama ay naftiisa ee khatar ay ku jirto ugu dambeyn dhanka kale waxaynu aragnay atrishadeena iyo saaxiibada oo halkan ku wada cunteynaya intii ay sheekaysanayeen salim filan atrishadeena waxay u ogaatay atoreena inuu doonayay inuu samaysto bodycar darbadeena saaxiibadeed ayay usoo bandhigtay inay doonayso atoreena inay bodycar ay u noqoto aad ayaan ula yaabeen balse atrishadeena ayaa u sheegtay in ay doonayso keliya in ay badbaadiso goobta masaaricada ee aabaheed maalintii xigtana guriga atoreena waxay isugu yidhi dhammaan dadkii doonayay inay bodycar ay u noqdaan atoreena salim filan waxa uu halkan kaga arkay atrishadeena waana qofka keliya ee habeen ee halkani joogta atoreena waa uu ka diiday inay bodycar ay u noqoto balse atrishadina ayaa ogeysisay qof walba in ay ku dacweyn doonto maadaama bobi uu ka qabo dumarka atoreena waxa uu ka cabsaday inay sharaftiisa waxay soo gaarto atrishadina waxa uu ogolaaday inay bodycar ay u noqoto balse waxa uu ku xiray shuruud ah inay soo bandhigto xirfadeeda intii ay tijaabadiiyo socotana xariifkan ayaa bilaabay inuu weeraro atoreena atrishadina waxay bilaawday si cajiiba in ay xariifkani ay u garaacdo iyadana bilaawday dhexda inay ka qabsato atoreena jebi degan oo qurux badan ayay halkan ku wada galeen waxaana gudagashay xarfaantana si la yaqaano inay u garaacdo
dhacdo ugu dambeyna atrishidini waxa loo aqbalay inay bodyguard ay u noqoto toreena maalintii xigtayna toreena waxa uu soo hayay dhaqtar cilmi nafsi ah si uu halkan daaweyn oo ugu maro dhaqtarkana ayaa u sheegay xaaladda toreena inay soo wanaagsanayso haddana loo baahan yahay daaweyntiisa inay qayb ka noqoto qof dumar ah durbadiina toreena halkan waxa uu keenay atrishidina labadan waxay soo wada galeen halkan iyagoo iska dal fariisanaya isla markaana labadoodii intii daaweyntii ay ku wada jireen atrishidini waxay bilaawday inay daldalanto waxyaabo badan oo nolosha ku saabsan ayna si serious kaga hadleysa ugu dambeyna waxa halkan ka dhashay wareeg koronto atrishidina xanuun ayaa dareentay waxayna si istaagtay kursigaani isla markaana atoreena halkan intuu kasoo baxayay wuxuu madax xanuun uu ka dareemay meesha atrishidina ay ka qabsatay shoga korontada waxaana fahmi waayay waxa halkan ka dhacaya dad muuqaalka dib ayaa loo celinayaa waxaana aragnaa atoreena isagoo la socda hooyadiisii inay galeen shil gaaray hooyadiisna halkaas ay ku dhimatay atoreena xaalad halis ah ayuu galay ugu dambeyna gabar ayaa u soo gurmatay iyadoo badbaadinaysa waxaana hadiyad ahaan ay u siisay atoreena jijintaani muuqaalkan uu soo noqono waxaana aragnaa atoreena isagoo ku sugan gurigiisa miraayadana ayuu isku eegayaa waxauna bilaabay inuu dhoola caddeeyo malaha waxa uu dareemayaa jecel jecel durbadiina halkan waxaa kasoo muuqday gacanyarihiisa aad ayuun ula yaabo markuu arkay atoreena isaga keligiis oo isla qoslaya waxa uuna weydiiyey waxa ka qaldan kaala hortaadii maxaa kugu dhacay ma jecelaa ku galay maay saaxiibo adeesaan ashim ku tiidiyaa atoreena waxa uu bilaabay su-aalahan inuu ismoogeysii dibadii ayuun usoo baxay isla markaana waxaynu aragnaa atrishidina iyadoo halkani ku labsan dharkii bodikaarka ee ragga atoreena halkani markii uu yimid gaarigiisana uu galay atrishidina waxa uu sheegay inay iska soo bedishay dharkaani soona qaadata dharkii lagu yaqaanay dumarka atrishidinana waxay u sheegtay gaariga inay kasoo wada baxaan gudiha ayay gashay iyaguna dibadda ayay ku sugayaan atrishidina dharkii ayay isaga soo bedeshay dibadna waa ay soo baxeen waxayna soo aadeen shirkadaani iyadoo atrishidina la barayo qof walba oo ka mid ah shaqaalaha shirkadaani waxaana la ogeysiiyey atrishidina inay tahay bodikaarka saxda ah ee atoreena isla markaana shaqaalahani ayaa ka codsaday atrishidina inay usoo bandhigto xirfadeeda durbadiina atrishidina waxay bilaadasay la yaab leh inay u laada xariifkaani markiina halkani waxaa soo galay atoreena waxauna arkay atrishidina ficilka ay sameynayso waxaana u sheegay halkani inay tahay goob shaqo aanan loogu ogoleen farka ciyaarka balse atrishidina ayaa u sheegtay atoreena gacanyarahedii inuu ku dhuftay madaxa atoreena markuu arkay halka eysata waxa uu ogaaday inay tahay halkii uu isaga xanuunka u ka dareemayay aad ayuuna u yaabay waxa uuna dhaho ayuuna garan waayay halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey dib atrishidina waxay soo aaday goobta masaaricada iyadii saaxiibta ayaa bilaabay halkani inay box ay ku ciyaaraan isla markaanana atrishidina saaxiibadad ayaa bilaabay atrishidina si xun inay u garaacdo balse atrishidina maaha mid xanuun dareemaysa waxayna loo muujinaya atoreena isagoo halkani ku xanuunsanaya feer walba ku dhaca atrishidina xanuunkiisa isaga ayaa dareemaya ugu dambeyna atoreena sidii jugta loogu garaacaya halkan ayuu ku suuxay maalintii xigtay atrishidina markay shaqadii ay timid waxay halkan ay ku sugaysay atoreena sidii ay u sugaysayna waa ay daashay waxayna bilaawday gudaha in ay soo gasho halkanna markay timid waxay aragtay atoreena isaga oo dhulka yaala oo suuxsan waxayna bilaawday gargaar inay u fidiso iyadoo afka neefka siinaysa balse markiiba atoreena indhihi ayuu kala qaaday isaga oo kala tuuray atrishidina halkan ayuuna ku dhacday atoreena isagii ayaaba xanuunkii dareemay isla markaana atrishidina waxay bilaawday atoreena in ay ka dhaydo dhaawacyada iyo nabarada soo gaaray intii atoreena daaweyntii ay u fidinaysan atoreena slim flana waxa uu arkay dhaawac atrishidina gacanta kaga yaala waana dhaawac lamid ah dhaawaca ku yaala gacantiisa waxaana u weydiiyey atrishidina halka uu kasoo gaaray dhaawacaani balse atrishidina waxay ka baqaysaaba inuu ogaaday inuu dhalay milkiilaha goobta masaaricada waxayna bilaawday inay meermeeriso iyadoo been u sheegaysa atoreena hadalkeeda kuma uusan qanacin shaki ayaana galay markii atrishidina ay soo baxdeen atoreena waxa uu bilaabay inuu macaansaday xanuunkii ee jugtii soo gaaraysay isagoo bilaabay inuu aad uu u qayliyo dadna waxaa la keenay atoreena isbitaalkaani dhakhtarkan ayaana weydiiyey xanuunka iyo goorta uu dareemay balse atoreena waxa uu sheegay in jugta laga garaacay si xunna loo tumay dhakhtarkaani hadalkiisa waa uu ku qanciyo waxaana u sheegay inuu caafimaadayo dhinaca baar kadinma atoreena waxa uu kasoo baxay dhakhtarkii intuu halkani socdana waxa uu arkay atrishidina iyada oo geedkani kasoo dejinaysa buufinkaani waxaana dareensan yahay atoreena wax walba oo soo gaaray atrishidina xanuunkeedii inuu asaga uu dareemayo durbadiina atrishidina xaggeeda ayuu usoo cararay geedkii ayayna kasoo dhacday isagoo si cajiiba u qabtay waxaana u sheegay atrishidina inay isdaryeesho mar walbana ay is ilaaliso atrishidina hadalkiisa waa ay fahmweysay iyo waxa uu ula jeedo halkan ayna kasoo wada dhaqaajiyeen ma jecli muuqaalka inaan kaa yara dhexgalo balse haddaana weli muuqaalka laaki saarin muuqaalka laaki inoo saar oo inoo qurxi sidoo kale janaalka subscribe saaro si ay kugu daydaan dadka kaloo kaa dambeeya habeenkiina waxaynu aragnay atrishidina iyada oo familkeeda la joogto halkaana waxay ugu dabaaldegayaan guushii ay gaartay walaashoodii kabeen balse walaashood aad ayuu caraysantaa waxayna bilowday halkan inay isaga soo kacdo iyada oo qolkani soo galaysa waxaana bilowday inay ka fikirto hadalkii maamulaha isagoona u sheegay inaysan ahayn walaasha dhabta ee atrishidina familkanina ay soo korsadeen waxaana usoo jeediyay haddii ay rabtay inay meel sare ay ka gaartay xirfadda biljimka iyo masaaricada in ay raasato tababar kale oo khibrad badan si ay u gaarto hankeeda dabad habeenkii iyada oo seexda atrishidina ayaa qolkii soo gashay waxayna rabtaa inay su-aalo ay weydiiso walaasheed bal slim flan halkan waxay kuga aragtay jijintaani oo dhulka taalla waana jijintii walaaltinimada ee labadoodii ay si wada jiray u siisay hooyadood atrishidina halkan waxay ka fahamtay in waxay qaldan yihiin isla markaana waagii markuu beriyay atrishidina waxay bilaaday inay soo aado aalmiito iy
iyada oo soo martay isha qurafaadka ee rajada, waxayna bilowday in ay wax niyiisato bal samaysato wax ay nadar ay ku gasho, iyadoo bilowday in ay jijintani ay ku turto biyahani. Waxaana rajaynaysaa walaasheedii in ay ku guulaysato horyaalo badan oo bokaska iyo masaaricada ah. Sidoo kale halkan waxaa jooga Atorina durbadiina, waxa uu arkay jijintii ku jirtay biyaha, waa uuna gartay, waxa uuna bilaabay biyahani inuu soo dhexgalo isaga oo soo qabsanaya jijintani. Gacan yariisina aad ayuu ula yaabay waxa uu sameynayo Atorina, isla markaana Atorina waxa uu bilaabay qof walba oo halkani jooga oo haween ah in uu weydiiyo jijintani iyada in ay leedahay iyo in kale. Balse gacan yariisi ayaaba ka yaabay, kaala horta maxaa kaa qalday horta, dadkan faraha isaga qaad. Ugu dambeyna gurigii ayuu usoo kaxeeyey. Gurigii markii uu yimidna Atorina waxa uu bilaabay inuu halkani uu kala soo baxo jijin, waana mid lamid ah jijintii uu kasoo helay biyaha. Waxaana gudagalay inuu isku eego jijimahani, isagoo gacan yariisi uu ka codsaday inuu ka caawiyo sidii uu ku heli lahaa cidila jijintani. Bad maalintii xigta, Atorina, gacan yariisi iyo atrishadina halkan ayay ku wada sugan yihiin. Selim Flan halkan atrishadina waxa uu aragtay saaxiibkeeda yaraanta aad ayayna u cabsatay, waxaana bilowday halkan inay isaga soo cararto, isagana waa uu soo dabagalay. Dabadiina markay usoo wada baxeen, atrishadina waxay ka codsatay inuusan fashilin, maadaama Atorina uusan ogeyn inuu dhalo milkiilaha goobta masaaricada. Waxaana doonaysaa Atorina in ay ku qanciso inuusan kansalin qandaraaska uu kula jiro goobtaasi, sidoo kalena aabaheeda uusan kala wareegin. Atrishadina saaxiibkeeda yaraantana hadalkeeda waa uu ku qancay, isla markaana atrishadina waxaa soo wacday walaasheed iyada oo weydiinaysa haddii ay arag jijintedii. Atrishadina waxay bilowday inay usoo carar dhankii ishii rajada, halkan markay tamid waxay rabtaabay inay hesho jijintii. Sidoo kale halkan waxaa soo gaaray Atorina, waxa uuna rabaa isagana jijintani inuu dib ugu celiyo biyaha. Isla markaana labadoodii waxay bilaabeen jijintani iyo shilinkani inay si wada jira ay u tuuraan, iyadoo atrishadina ay rajaynayso inay dib ay hesho jijinta. Ugu dambeyna atrishadina waxay ku guuleysay jijintii in ay aragto gacantii ayayna kusoo dhigtay. Dhan kale, atrishadina walaasheed waxay la kulantay saaxiibkooda yaraanta, iyadoo bilaabay wax walba in ay u sheegto, sidoo kalena ay doonayso inay ka tagto tababarka ayna raadsato tababar kale. Balse saaxiibkeeda yaraanta ayaa kadiida waxaan u sheegay inaysan ka dhex baxin qoyskeeda, aadna ay u jecel yihiin. Balse atrishadina walaasheed ayaa wax walba u sheegtay, iyadoo ogeysiinaysa inaysan ahayn walaasha dhabta ee atrishadina. Familkaasina ay soo korseen, xariifkanina hadalkii ayaa ku dhigay wax uu dhaho ayuuna garan waayey. Habeenkiina atrishadina waxaa u timid walaasheedii ka weyn, iyagoo halkani ku wada sheekaysanaya. Atrishadina walaasheed waxay u sheegtay wax walba oo nolosheeda iyada xaq inay u leedahay go'aan inay ka gaarto, balse waxay ka codsaday qoyskii inaysan ka fogaanin, iyada oo ku wareejinaysa jintii ee xasuus ahaanta ay kaga haysteen hooyadood. Maalintii xigtana, Torina xafiiskan ayuu soo galay isagoo oo doon wax walba u sheegaya, waxa uuna ku amray kursigani inuu isaga kaco, waxna daah laga qaadaya doon inuu mas-uul uu ka ahaa gebi ahaanba Torina aabihii in uu khasaaro dhammaan ganacsiyadiisii iyo shirkadihiisii in ay lumaan, isagoona si qarsoodi heshiisii maalgashi ula gelayay kambaniye iyo shirkada aad u tiro badan. Habeenkiina atrishadina gurigii markay ku soo laabatay, halkani waxay ku aragtay aabaheed oo warqadani akhrinaya. Waxaana u sheegay walaashadii guriga inay isaga tagtay, iyada oo raadsatay tababaro kale oo tababara. Waxaana ogeysiiyey atrishadina inuu aad ugu faraxsan yahay go'aanka ay qaadatay walaasheed, maadaama nolosheeda iyo xirfadeeda ay horumarinayso. Maalintii xigtana, Torina waxa uu bilaabay shirkadda inuu ku sameeyo isku shaandheyn, isagoo bilaabay qof walba oo shirkadda aanan muhiim u ahayn inuu ka ceyriyey shaqada. Dad badan ayayna galaafatay. Ugu dambeyna, odaygani waxa uu bilaabay Torina inuu ku cawdo, isagoo ogeysiinaya inuu yahay saaxiibul ciyaal, uusan haysan meel kaloo ilmahaasi uu ka biilo. Balse Torina hadalkiisa dhegajalq uma siinin, waxaana u sheegay shaqadani fasax inuu ku yahay, war kalena aysan jirin. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Atrishadina ayayna ka daba timid Torina, waxayna ku codsatay odaygani inuu u naxariisto, bugu naxariistana uu u furo. Torina maaha hadalkeeda mid ku socda, waxayna bilowday atrishadina Torina in ay ku eedeyso manaxe aan dirnaxin aan wax naxariisaa lahayn. Isla markaana Torina gacan yariisa ayaa bilowday atrishadina wax walba oo xaqiiq ah inuu la wadaago. Waxaana u sheegay Torina isagii iyo hooyadii oo gaari wada saaran inay shil ay wada galeen, keligiisina uu ka badbaaday. Tan iyo waqtigaasina uu Torina uu la soo baxay dabeecaddani qalafsan. Atrishadina hadalkiisii markay maqashay, waxay bilowday inay iska ilmeyso. Isla markaana gacan yarahan ayaa ka codsay atrishadina inay caawiso Torina. Maalintii xigtay, Torina waxa uu bilaabay gacan yariisa wax walba oo xaqiiq ah inuu la wadaago. Waxaana u sheegay in uu dareemayo wax walba oo atrishadina soo gaara. Gacan yarahanina waxa uu fahmi waayey waxa uu Torina uu ka hadlayo, wuxuuna ka codsaday hadalkii inuu u jilciyo. Isla markaana Torina gacan yariisa waxa uu sheegay atrishadina mar walba oo jug la gaarsiiyo ama feer lagu dhufto, xanuunkaasna waa isaga uu dareemo. Waxaana ogeysiyey markuu atrishadina madaxa uu ku dhufanayay, si lamida isaga inuu dareemay xanuunkaasi. Gacayriisin aad ayuu ula yahay, waxa uuna ku yiri, horta maxaa kaa qaldan adi, caadi mata horta waxaa kaa hadlaysa, wax walba oo ku dhaco atrishadina dareemay, adi wax badanaa kaa qaldanya, tolo dhulka listaa markii lala aada ma dareemay horta, maya adi maskaxiyan ma dhawidiyaa, waa inaad tagtaa dhakhtarka dhimarka ee boo si lagaaga gaaro, soo dhawid adi. Isla markaana labadood waxay bilaabeen dhakhtarkaani in ay soo aadaan. Atorina waxa uu bilaabay wax walba in uu la wadaago dhakhtarkaani, balse dhakhtarkaani ayaa u sheegay Atorina waxaani inay yihiin male abaal ama dhalanteed, mar walba ay isu dhawiyiin labadooduna uu dareemayo. Waxaana kula taliyay atrishadina inuu iska fogeeyo si uu caafimaado. Durbadiina Atorina waxa uu bilaabay halkaani inuu isaga soo dhaqaajo, dibadii ayuuna soo baxay. Gacan yariisi ayaana istaajiyey Atorina, waxa uu sheegay wax walba inay yihiin been abuur iyo khuraafaad. Waxaana ka dalbaday inuu kasal gaaro, isagoo u soo jeeyay atrishadina hal isbuuc in ay shaqada ay ka maqnaato haddii
si uu caafimaado inay taa wax saxa oo buriyo athoreyn ra'yigiisii waa uu ku qancay waa una aqbalay dabeed athoreyn gacan yariisi waxay soodeen goobta masaaracada halkaana waxay kula kulmay atrishidina aabeed athoreyn waxa uu sheegay atrishidina aabeed sida uu raqsiya badan goobtaani inuu ku baneeyo durbadina atrishidina aabeed waxa uu bilaabay athoreyn in uu ku cado isaga kocsanay fursad in uu siiyo ilaa xilli ciyaareedka intuu ka dhammaanayo balse athoreyn maaha hadalkani mid ku soconaya halkan ayuu isaga soo dhaqaajiyey atrishidina aabeedna istaagii ayuu ka dhacay durbadina atrishidina ayaa la soo wacay waxwalba ayaa naloo sheegay xaggii isbitaalkii ayayna u soo carartay halkan markay timid waxay ogaatay wax walba inuu mas-uul uu ka yahay athoreyna isla markaana atrishina waxay go'aan ku gaartay kiiskana in ee meel ay saarto una soo dhicisa aabaheeda goobta masaaracada maalintii xigtana waxaynu aragnay atrishidina iyo athoreyna oo gaarigana wada saaran si lama filaan atrishina waxay ka warheshay koox inay ku mudaharaadayaan athoreyna durbadiina waxay bilowday athoreyna albaabka dambe shirkadda in ay kasoo geliso intii socdeen si lama filaan halkan waxay ku arkeen koox kale oo mudaharaadayaal ah iyagoo bilaabay inay soo tuuriyeen atrishidina iyo athoreyna durbadiina atrishidina waxay bilowday inay badbaadiso athoreyna iyadoo halkan kala soo carareysa sidii u carareen labadoodii waxay awoodeen wiishkani in ay soo wada galaan halkanan waxay kula kulmeen atrishidina saaxiibkeedii yaraanta isagoona bilaabay atrishidina inuu kurkuro maadaama athoreyna ay la socoto dabeed shaqadii markay soo dhammaatay atrishidina waxay socday goobta masaaracada iyadii saaxiibadeed ayaa bilaabay halkani inay isku fara saaraan si ay isugu leeyaan athoreyna maqaayadani ayuu ku sugan yahay atrishidina saaxiibadeed waxay bilowday atrishidina in ay garaacdo jug walbo atrishidina gaartana waxaaba dareemayaba athoreyna qof walbo maqaayadani ku sugana aad ayuu ula yaabay sida uu u dhaqmayahay athoreyna atrishidina saaxiibadeed waxay sii wadaaba atrishidina inay si la yaqaanaba ay u garaacdo athoreyna waxa uu dareemay atrishidina in la garaacayo ugu dambeedna waxa uu bilaabay inuu gaarigaana uu soo qaato isagoo socday goobta masaaracada halkaana markuu yimid waxa uu arkay atrishidina oo ringaha ku jirta cabadaani ayuuna amray atrishidina inaysan u dhawaynin farna aysan saarin isaga oo kala qalooca xanuun aad u tira badana dareemaya waxa uuna bilaabay atrishidina inuu halkan uu kasoo kaxeeyo waxa uuna keenay gurigiisa halkaana markay timid atrishidina athoreyna waxay weydiisay waxa halkan ay ka qabanayso iyo sababta ay u joogayso athoreyna hadalkani waa uu ka gaabsaday atrishidina waxay bilowday inay is-cajabiso talaama uu jecel yahay maya quruxdeeda ayuu ka helay hadduu labo beri oo igu jeclaaday maxaa u malayn kartaa ragga kale oo maalin walba u arka malaha dhammaan ragga oo idaba ay jecel yihiin maadaama aan qurxanahay durbadiina athoreyna waxa uu sheegay atrishidina isaga inuu dhulka u jiifanaya iyadana sariirta ay jiifato balse atrishidina ayaa kadiida waxay sheegtay iyada inay dhulka ay jiifanayso halkan ayayna habaysatay habeenkiina markii la gaaro waxay bilowday inay saaxiibadeedii ee wacdo iyadoo sheegaysa inay soo socto albaabkan ay ku furto durbadiina atrishidina waxay bilowday inay soo tagtaagsato si ay u baxdo balse waxaaba daaha laga qaadaya athoreyna usan hurdeynin uu ka warhayay dhaqdhaqaaqa atrishidina wuxuuna ka baqayaa atrishidina inay ciyaarta ciyaartay beljiumka isagana uu xanuunka uu dareemo wuxuuna bilaabay atrishidina in uu xiro xerigana isaga ayaa gacantii ku qabsay sidaas ayna ku wada jiifteen labadooda waagii markuu beriyay atrishidina markay soo toostay waxay aragtay iyada oo laabta kaga jirta athoreyna ashadanta napoli intay sariirtii ka tegaysanay atrishidina waxa ay ku dhici gaartay bakerigaani jaban athoreyna ayaana isku dhigay isagoo dhaawac halkaani kasoo gaaray atrishidina markay aragtay waxay bilowday dhaawacani in ay ka dhaydo iyada oo ku leh adeer waa ay jeceshahay maa jecelkaaga iska sheegatid maxaa u qarsane waxaa qarsadba ay ku qarsadaan waa ogahay inaa jeceshahay aadan iga maarmin balse ay isdabaalinayso adeer waa lagu fahamsan yahay bannaanka iskeen dabeed atrishidina waxay damacday inay halkan isaga tagto dibna ay ugu laabato gurigeeda balse athoreyna ayaa cali waxuuna u sheegay wixii waqtigaani ka dambeeyay isaga in ay la noolaanayso gurigiisina ay joogayso atrishina fursad ay halkani ka dhex aragto waxayna bilowday athoreyna inay shuruud ay ku xirto haddii uu rabo in ay la noolaato inuu faraha isaga qaado goobta masaaricada athoreyna durbadi waa uu ka aqbalay waxauna bilaabay inuu dhulkaasi uu u saxiixo wuxuuna u sheegay sida uu dhaqsiyaha badan gurigiisa inay usoo guurto atrishidina waxay u timi saaxiibadeeda iyada oo wax walba ula wadaagaysa waxayna ka codsatay inay ka caawiyaan sidii kaga dhaadhicin lahaayeen aabaheed durbadiina saddexdoodii oo wada jira waxay u yimaadeen atrishidina aabaheed waxay u sheegeen atrishina shaqadeedii in ay noqotay meel ka baxsan magaalada aanan laga helaynin wax gaadiida waxayna ku qasban tahay halkaasi in ay degto si ay shaqada kaga agdhabaato ugu dambeyna atrishidina aabaheed waa uu ku qancay waxayna bilaabeen inay diyaarsadaan boorsooyinkooda ugu dambeyna atrishidina alaabteeda ayay soo qaadatay iyada oo soo aadisay dhankii athoreyna halkaana markay timid atrishidina gurigaana aad ayay kaga heshay jibi degan ayayna ku jirtaa waagii markuu beriyana atrishidina iyada halkani joogta silma filaana athoreyna ay isku kor dhaceen labadan waxaa ka dhex dhashay shumis kadis ah qafkii ayaa juuqday gabaybo dabeed atrishidina waxay soo aaday dhankii jikada waxayna bilowday halkani inay ku diyaarisa cunto high class ah ugu dambeyna cuntadii ayay u keentay athoreyna markuu arko waa uu iska diiday inuu cuntadani uu cuno dhankii qolkiisii ayuuna soo aaday waxaana daha laga qaaday athoreyna cuntadani markii uu arkay inuu dib oo usoo xasuustay waalidiintiisa maalintii xigtana athoreyna iyo atrishidina waxay soo aadeen shaqada halkaana waxaynu aragnaa shaqaalaha shirkada iyagoo u dabaaldegaya sanad guurada dhalashada athoreyna balse athoreyna maaha mid ku faraxsan waxaana bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaajiyo isla markaana atrishidina ayaa bilowday keegani inay shaqaalaha ay kasoo qaaday dhankii iyo xafiiska athoreyna ayayna soo aaday iyadoo isku dayaysa athoreyna in ay ka farxiso balse athoreyna maaha mid farxaya ugu dambeyna aad ayuu kaga sii carooday atrishidina waxaana bilaabay xafiiska inuu kasoo baxo durbadiina athoreyna gacan yariis ayaa bilaabay atrishidina wax walba inuu u sheego dhalashada athoreyna iyo geerida waalidiintiisii inay isku beegan yihiin taas darteedna athoreyna uusan u awoodin inuu ku farxo dhalashadiisa atrishidina markay wax walba yaqiinsatay waxay soo aaday dhankii athoreyna dhanka kale
waxaan aragnaa xariifkan waxa uu soo booqday guriga atrishidina isagoo halkaan ku kulmay atrishidina abeed waxaan wax ka weydiiyay atrishidina isagoo u sheegay inay ku muuqatay banaanka magaalada shaqadeena ku fogaatay sidaas darteed magaalada kale ee uu guurtay xariifkan shaki ayaa galay dibadeen halkaan waxa timi atrishina saaxiibada iyada bilaad xariifkan dhinac inay ula soo baxdo waxaan u sheegtay wax walba oo atrishidina hadii inay ku nooshay guriga atrishina iyada oo kaga bedelaneysa inuu faraha isaga qaado goobta masaaracada xariifkan waxa uu dareemay atrishidina xaalad halis ah inay ku jirto dad waxaan la muujinayaa atrishina isagoo oo jooga qabriga waalidintiisa waxaan u sheegayaa waalidintiisa inuu aad ugu xiisay waxaan uga sii waalidintiisa qof walba inay moodaan inuu sanbal yahay wax qalbi ah iyo dareen waxay aaminsan yihiin inuu leeyahay qalbi dhagax ah dirbadina atrishidina ay halkan timid waxaana bilowday inay atrishina wax walba ay ka raali geliso ugu dambeyn atrishina waa uu ka aqbalay labadoodna waxay bilaabeen inay socdaan ninka iyo maqaayadani intay halkan joogeen atrishina xoogaa xanuun ayuu dareemay atrishidina ayuuna ku codsaday inay u keento kaniiniyaal dirbadina atrishidina waa ay soo baxday iyada oo daaweynka usoo doonaysa islamarkaana atrishidina waa ay soo dahday atrishina waa uu daahsaday waxa uuna bilaabay dibad inuu u soo baxo isagoo oo soo raadinaya atrishidina intuu halkan socdaan atrishidina qalbiga ayay wax ka danatay waxayna ogaatay atrishina inuu xaalad khatara uu ku jiro dirbadina waxay bilowday inay soo raadiso halkan markay timid waxay aragtay atrishina xariifkan isagoo oo garaacayo xariifkan ayayna kaalisay iyadoo badbaadisay atrishina waxayna bilowday xaggii iyo isbitaalka inay usoo kaxayso halkan markay timid atrishidina waxay ogaatay atrishina run inuu u sheegayay dhib walbo iyada uu soo gaarana xanuunkeeda uu isaga u dareemayo dirbadina atrishina intay halkan ay ku sugnayd waxay bilowday inay isdharbaaxdo si ay u hubsato atrishina si lamida xanuunkii ayuu dareemay atrishina halkan wax walba ayay ku ogaatay iyada oo yaqiinsanaysa qaybtaanina halkan ayay ku egtahay.